halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah suldaankii beesha reer sheekh maxamed bin xaniifa reer sheekh maxamed bin xaniif ana annaasta annaaseed loo yaqaano ibraah beesha ibraah shirka aan qabanayaay waxa weye shirka jaraa'id aan qabanayaay waxaan ka hadlayaa arrintii ahayd nimco yaasiin caraale ku saabsanayd arrintaasoo toddobaadkan dambeba aad iyo aad u soo noqnoqonaysay ahaydna saxaafaddu ay ka hadlisay meel walba halkaasi lagaga hadlayay lagaga dhawaaqayay waxaa jirtay gabadha yaasiin nimco yaasiin caraale inay tahay gabadh yibira waxa weeye waa yibir weeye waayna yaasiin caraale walaasheed adeega waa tan yaag fadhida iminka dhanaca iga xigta bidixda inantaasi shan iyo lixdan sannadood ayay jirtaa kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo kontonkii bay dhalatay intaasoo dhan waxay daynan yaasiin caraale maanta weli waxaan la yaaban oona aad iyo aad u yaabanahay waxaa ka dhigay dee reerka kale reer jaamac baan ahay bay tidhi ina jaamac baan ahay bay tidhi inantaasina jaamac ma aha waaina yaasiin caraale walaasheedna waa adeega yaasiin caraale waata dhinkan iga fadhida inantaasi waxaanu leenahay beesha caalamku amnesty international maxaan ku dhahdaa xuquuqulinsaanka qaranka in la soo farageliyo arrintaasi nimankaa sheegta ee reer xamuud ama sacad muuse ee yidhi gabadhaas annagaa dhalay waxba kama jiraan shan iyo lixdankaa sannadood xaggay ku maqlaayeen xaggayse joogeen maxay u sheegan waayeen doodoodii waxaa ka mid ahayd ay soo jeediyeen tiifeegaan ka aragnay iyada oo maxaan ku dhahay jabuuti tiifeegaanu ka aragnay dee shan iyo intaa waxay ahayd fanaanad bay ahayd caama oo layska yaqaano maslaxadihiisa soo taagi jirtay riwaayaday dhigi jirtay maxaa loo sheegi waayey intaasoo dhan u sheegan waayeen ujeeddo weeye arrintaasi waa xaqiraad waa dulan waa xadgudub waxa weeye cirdigayaga iyo nasabkayagi baa meel lagaga dhacaya taana uma dulqaadanayno adduun weynaan leenahay arrintaasi ha ogaadaan inaanaan u dulqaadanaynin dulmigaasi inaanaan u dulqaadanaynin hawsha naloolala soo baxay iminka nalagu hayo war waxaa laysku qabsadaa guryaha dhisan baa laysku qabsadaa waxyaalo kalaa laysku qabsadaa laakiin ruux nool oo hadlaya iyaa ina hebel ah waa mid aad iyo aad loola yaaba mucjisooyinka waaweyne adduunyada ayay ka mid tahay mucjisada caalamka ayay kow ka noqonaysaa baan u maleeya arrintani waa wax lala yaabo weeye aad iyo aad nimankani waa inay isla xishoodaan waa inay isla yaabaan maalin dhaweed shir jaraa'idee qabteen annagoo horey usii wada hadallay oo islayidhi ha laga qaada dhiigga adeega iyo iyadaba nimcaba waxay haddana shir jaraa'id bay qabteen shirkaa jaraa'id waxay ku caddeeyeen oo ay yidhaahdeen waxaanu ogolahay dhiigga in laga qaado iyo dhaacaankaba dayneedka la yidhaha in laga qaado yaanu diyaar u nahay annagaa diyaar u ootaa baadi doonina adeegaanu ka qaadinaa iyada ha laga soo qaado meel ha laysugu keeno adduunyada ka mida tukrigaanu raalli ku nahay waxaanu raalli ku nahay london in lagaga qaado maleesiyaanu raalli ku nahay ha keenaan inantaa ayagaa furay kiiskaas ha keenaan inay keenaan baan dooninaay ummadda soomaalila inu soo bandhigaan ummadda soomaalila inay u soo bandhigaan ay keenaan sidaan adeega yaasiin uga keennay sheekh sheekh baanu adeega ka keennay waatan dhinacaygay fadhidaa waxaanu rabnaa dhineedka in laga qaado aanu ku kalsoonoo raalli ku nahay haddii ay sidaa u soo diyaargaroobi waayaan go'aanka ay maxkamadu ka gaadhaan dee maxkamadaha go'aankaasi u yaallaa go'aankaana maxkamadaha iskaleo insha allahu tacaala keeni doona ciddiina jaraa'idka ka hadli shirka jaraa'id qabatay iyagaanu ka rabnaa cidda ay keeni lahaayeen ee gabadhan ka mas-uulka ah nimco yaasiin caraale cidda ka mas-uula iyagaanu ka rabnaa ha keenaan dowladda horteeda ha keenaan maxkamadaha hortooda ha keenaan ay soo taagto ha naga garbaxaan qoladaas waxaan aad iyo aad iyo aad ugu codsanayaa waxgaradka saxaafadda salaadiinta cuqaasha indheergaradka dhammaan jamhuuriyadda soomaaliland waxaan ku codsanayaa arrintaa inay soo fargeliyaan meel kasta ay joogaanba dulmiga la dhacaya ee nalagu haya inay arkaan waxaan u dulqaadanaynana maaha
نو ولا بوح ربنا هالكيسة إنوكا أرنتا وكسو قالوا وأنوفا سعيين وحي تلاية صلاة كبحنيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان وحكا هذا لسادي ياسين أرهال أحمد نمعي ياسين أرهال أحمد ولا شيء هو يدي أباها بعد علي وين ياسين أرهال أحمد خير شي قديم يا بانو نهي أدون كدافي سيد الذي سوانا لقيا قانا خير عانا بانو نهي وفنانات عانا سكوين وانا ولا شيء هو يدي وحيد الشيء اللي بي يطوبان سقال ويدنتين سقال كي مركز بنتين أنا قاعد يجيب حسي أنا جاي أنا ويل بانورد حيي ويل كيود انتي ويل كيود انتي ده بتنم عدالتي وحن هو يعني قاعد يجيب حسي نم أنا محض هو يعني أو جب حسي وحتى هو يوم فول بدين شري مركز مركز دلتي لهي بانو حمد النقاي سداسا نم أو جب حيي أول بعد ده بترد شيء أنا وحن ده شيء كوب يكون كي نم أنا واحد على تي أفر يكون تونكي أو لو حدا شيء يكون إياه سجال بقول إياه لحدنكي شيء كنا وضبا واحد لتمي مركو ولا لك أول إنتي لبعض يكون إياه شنتي بشيء لحد أي أرنت الله صوب حدا محن نم أي ولا المد كتشوكت يا رير ياسين أرهالي نهاي أو بحول أو وجن أرهال بحلون كده أرهال يبر نم أي رير أنا بين نهاي نم أنا سمع هذا هديل قبل فنانة دباتي إلهي بابيلي جاي هاي بدأ يبرود كبك بسيئة سنش جاجة والله إنه قلت شعلي هاي وما أنت رأيت استحق من كل حشرة هذه يا أبي مقدت كسوينا قيمية نم القيمة الله دي سن عدا دول لها بدلي إم بضم بين لتلي هرجي محيناتي محيناتي مركو محمد حاجي إبراهيم عقال دنتي أي شيخ ناقو تمي شيخ مركي ناقو تمي وحق الشيء أور يطبن نيف وحتى لا دقي الباب كهيج حلين محي هاي طالعي ميتات كني أيام سيرة داود جاية حدن تيدي باتال غير شيخ من أسلمية سيدا ولا نمو فرح دكتور ده هنتي من نوجو تمي وأور كبير قشاي تذكي أدم بيسود ويسي يدا نسي في عم بدر وحبل يسوت هاي لامدة سيدي ملحويني بالو سود وي هي صلوا قاضي والله عليه مصاري مدينا لا شوكتي مدح دي غير شيخ ما قلبي سي أبدي عرتن على ليره مركي أي نقطة كتاي أنا قصدي ولا لوا حكون نقطاي إنجليزي مرة بعض بهذا نصون نقطة مركي لبعض يصون نقطة أي نوت مي قبل يبدلن نم حاكو هلاي نم حاكو قد عي خير باي قد جبيتي وحن دوال الشيخ بين كده لنايا يا دت كنا وحك على سارة نو بمل بديجا نو ليه هاي خير شيخ أيه هناك على سارة أيه خير كويس تمت كنتي هل كان ماد كينتي دمعيان كوكا لبحني ما دافر وضي ونكو سوكا حيسي ما دال كان كينتي يا وينوكا لبحناي ما يأيه محاي هاي تولي دي لي دكتك ما يأيه محاي هاي تلوي الشيك تاني أنا قي هابلي يري رابي بحانو كتير هابلان دالي سو نقط كي سو نقط بي رير كي وقش وان كاك دبا يمي يدو أقل كي خطرة داهير أقل كي خطرة داهير يتشوكت فنانين بدننا يتشوكان يعني يغينا كالون نمي مركان أمي أيي محي هي تولي ميا بيار كيسابا نا ولاش أديجا هل كان شوكته ولاش أديجا هل كان شوكته تبى تابين كيف حمل هل كيف هو ينبع فناني تدري بس كذا حشرتي تبى ذا رير وشمان كي قبض قول كشوكته رير كوي لالسا أيان السود ويسي هبين كي هل كيف نسيحني واجي مركو برينا قال بابا كده عادي تطبدي قاري كيف كسرت شيء نبات نصوت ولا شيء قاري كرها أضي ما كسر سوت شيء نم أي كاري ولا ميانا دي أنا كنت سيس قوتي هينين ميانا تسيس سلام هينين ميانا ولا شيء هين محي تولي ولا دت كان يسكو أب يا يسكو يسير يا يسكو سنشي منا نم أي ولا لما نهنا ما تكشوكت نهي أدي قبي قوتي غير كيف يربط كي يتاجن يوم حد كهاد ليسا سلام عليكم يا دون يارم بقاري كود عض هل كي بيجا كذا قاعد أنا أقول لك خسارة هاي ما تبغى تروح هني أنا جل باب رضو هير شيخو كله يعني جينا تيلا سبت قاري كي قاعد يبقى نويم قاري كي بقول لك سل حسن نكاني صدق يا طبعا كاس نود ما نقول نسم رأي أنت أنا وين دبس عدي بعد ما تيكوسون ولا ديجا السنة كنا يمن كدم بيمن نوين بأولالو سمير بني تاكو تري
عجلادان قبلناي مركز سيدان نوغا تكتينا وري أحمد آر أي كيب ستي سلامو مركا ماي ودا ديمان وي ودا نول آيين أحمد آر أي كيب ستي عجلادان هيرشي خورنا با كوچري سلامي هي قبتاي إيس عبصداي أي كوچري سلام والبان وان ورشتو أبكي إيغان ولتكي والكور رما باندري وحتي رسالان تعاشا عبد الله إلى هذا معاشا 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 سيدا مركي هو إذا دو سؤال أفتي دو مركي قبتي أيان وهنا ما نمع ما تتلي عاشي ما يدلين ما يدلين ولا حول ولا قوة إنا بالله العظيم ويابتي هذا أنا حابي أنا وتقني حابي أي كورن وحتى الحابي يسير دو مركي نمع قبتي عاشي مركي فورن يسي لا تشوقي بانو نمع ياسين عر على أحمد والله دالي لما حد لما هيلين وين ياسين عر على أحمد dareer kan meel ay naga soo raaceen anigu garamaayo haddana waxaan u tagnay oday aabay wuxuu tumaala birtu tumi jiray waan u yeernay guduudan oo ka waran baan u nuri wuxuu ri sagaalka ay caashi dhashay 12 bay dhashay 12 kaba goobtan joogay nimca yaasin iyo caasha dhalay waana la ogeeyay in yaasin caraale axmed tahay in yaasin caraale axmed tahay waa la ogeeyay aniga magacaygu yahay khadar maxamed cabdi waxaan halkan ku qabannaa shir jaraa'id oo baryahanba ku jiray baraha bulshada taas oo baraha bulshada dhexmareeyay shirka jaraa'id wuxuu noqon doonaa insha Allah hawsha nimca yaasiin caraale oo ah gabadheedii hadii aanu ka warano kolaba nimca yaasiin mar hore ayay sheegatay 2005 ayay ahayd waqtigay sheegatay balse laakiin marka hadan kama lahayn oo kaliged ba hadlaysay waan isku aamusnay laakiin hawshii imika intii ba dhaaftay oo dadkii sheegay ayaa TV soo istaagay waxa aan naga dhalay tan ka ciise maanta anaga naga haysana waa taas nimankaana waxaan koodanay hal mid ma koodanay iyagana waxa la yiraahdaa xamidow gabadha nimca yaasin calaala anaga dhalay waa naag yibrada naag mid gaana maaha maad gabooyana maaha waa naag yibrada hadda deeleedii anaga dhalay cadeynteedii baa liga rabaa anaguna cadeynteedii waan hayna oo walaasheed oo naag fadhida ayaa joogta dawladda kuna sharci buu leeyahay sharcigaas aan la tigsanayna kamana hadhayno meel alla meesha joogtaan ayaa la idiigu imanayaa DNA-ka ayaan diyaar u nahay habeenii maalmaha taagannahay walaasheedna waanu haynaa maxkamadana dacwada annaga u furaynaa idigu gaarinba annaga ayaa furaynaa dacwada wax la idiga hadhayo reer xamidu maaha suudaan ninkan boqorka sheegtay boqorbad madow waxa la leeyahay boqorbad madow tahay boqorbeen madow baa tahay hadda reality-ga hayso oo runta hayso wixii ar hayso la kaalay maxkamad baa jirta ku dacwo anagu kaaga hadlayno bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaa ka hadlaysa leyla dubad axmed waxaan ahay naag reer bin xaniifa reer bin xanafa waxaan ahay quruun ibraa waxaan u doodaynaa oo u taaganahay nimca yaasin caraale waxaan ka hadlaynaa nimca yaasin caraale aniga walaalkay baa qabi jiray anigoo yar bay gurigayaga joog jirtay anigoo yar ayaan waligayba la joogay waxaan leeyahay nimca yaasin caraale nimanka ku soo ambaday ee sheeganaya umaynu dhalin yaasin caraala dhalay waana la yaqaanaa beesha reer shiikhna way istaqaanaa wixii soo lamay iyo wixii ku soo kordhay quruun waliba way ogtahay quruun waliba way ka warhaysaa wixii beesha dhex jooga ilmaha ku dhasha waa laga warhayaa ilmaha soo gala waa laga warhayaa ilmaha ku soo kordha waa laga warhayaa war nimca yaasin caraale waa ku soo ambateen quruntii ay ka dhalatay ayay tahay maxkamadda sharafta leh ee Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in quruntaa nagu soo ambatay waajibaadkeeda la mariyo oo nalaga qabto oo loo soo wada jeesto oo diintu ay u soo jeesato iyo cuqaashu oo ay u soo jeestaan culimadu u soo jeestaan oo annaga nala mariyo xaqaanu leenahay waxaanu haynaa adeega yaasin caraale waxa laga qaadayaa dhiiggii dhalashada ahaa ee runta ahaa waxaanu doonaynaa nimca yaasin halkay ka soo jeeg lafaheeda in la helo inaanay nagu soo amban inay sidaa ku tanaasilaan in dawladdu ay nimankaa noo soo qabato oo xaqanu leenahay nala mariyo ayaanu Soomaaliland ka doonaynaa nimcana waxaanu isku nahay laba walaalo abaana kala dhalay ayadu waa ina jaamax xirsi diiriye sharmaarke anna waxay dhashay mako xirsi diiriye sharmaarke fahamnigaa isku hilbaha baanu nahay
waxaan ka ogahay inantaa inaan fahamni ay tahay oy reerka tahay oo intaa la soo helayna aanan cidi ka soo daba hadal. Maantana fadeexad iyo miilid la marinayo ayaan maqlayaa. Waxaan leeyahay war ciddii haddii la wax walba way dhacaan, waa laga wada hadlaa, xaqiiqaduna xaqiiqad un bay tagtaa. War ciddii hadlaysaay dunyaa la isku qabsaa, tanina waaba dad waa ku kala baxaynaa. Maxakabado sharciyaa jira oo inoo dhisan, sharcigii diinta ah ee Ilaahay inoo deshiiyey baa jira. Dad isku dhaqan oo isku afa baynu nahay, war waan kala baxaynaa. Ciddii wax ka qabtaay kaalaya, idinkoo fadeexad iyo miyadka aan waxba marin kaalaya, gar macsiyaala baynu ku kala baxaynaa. Gar macsiyaala oo idina ku fayoobaataan annana aanu ku fayoobaano, ciddii xaqiiqada lihina ay raacdo ayaynu ku kala bixi doonna. Waxaanu leenahay ka daaya fadeexadda qabiilka agaadhsiinaysaan, ima isaa ku taxaysaan, ama a ku taxaysaan Sacad Muuse ku taxaysaan, walaalayaal ka daaya, arrinku ma gaadhsiisnaa. Yaan haddii Alla ka dhigo, aqoontu ma aha inay fadeexadun cidlo ka fadeexadayso, ee garta sideedaa loo raadsada ay u raadsada. Sidaasaan walaalayaal leenahay. Oo haddii Alla ka dhigo, aanu idinka doonaynaa ciddii wax ka qabta inantaas ee ku hadlaysahay inaad si degdega u timaada. Miyeedkan aka caytamaysaan ama aka faanaysaan waxba ma kala wado. Yaa sharci lagu kala baxaa jira, xaqiiqaduna xaqiiqadeeday noqon. War kaalaya agaagaay ina taagan tahay idinka iyo aniga, reer Sidiriya iyo reer Yaasin Caraale, adigana dhiiggaa lagaa qaadi, annaga iyo Bircoon dhiigga laga qaadi. Si aad nagu xubnaato taabo subscribe iyo kambanaanka.